waxaan rabnaa walaalayaal reer qaraarow maanta waxaan idin kugu nimid walaalahii hore qayb uga ahaydeen dagaalka khawaarijta haddana waxaad ogtihiin toddobaadkan muddo toddobaad ka hor waxaa heshiis soo galay saddex beelood sacad iyo salamaan iyo sure beelo kalena walaalahana hadday ku soo biireen kuna soo biiri doonaan kuwo kale waxaa go-aan lagu gaaray dagaalka saf waaxida beelahaas inay u noqdaan waa lagu guulaystay buuxii dhulbana ballaarana la qabtay safkaas marka qaybtii aad ku leedihiin in laydiin sheego iyo meesha aad dagaalka ka gelaysaan isku xirkaasaan idinkugu nimid ee horaad ugu jirteen iyo inaan idin dhiiri gelino waxaan rabnaa dagaalka maanta aan ku jirna waa dagaal xaqa waa jihaad waa waxa ilaahay iyo rasuulkiisu ay nafareen waxaan rabnaa niyadaas inaad dagaalka aad ku gashaan sidii hore ugu jirteen ilaahay subxaanahu watacaala baa na abuurtay nafta aan lex jeclanayna isagaa na geliyey waqti buuna u yaalay haddaan jihaadka ka harno iyo haddaan galnana waqtigii kana horumari mayno kana dibdhici mayno nafta ilaahay uuna geliyey ayuu ilaahay wax ka qaalisan haddii aan dartiis u bixinno nooga iibsanaya alla wuxuu leeyahy in allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna ilaahay dadka mu'miniinta naftooda iyo maalkooda ka iibsanaya intaba isagaa siiyey naftana isagaa na geliyey maalka iyo xoolahana isagaa na siiyey laakiin rabbi ayagiiba haddana wax ka wanaagsan noo dhaafinaya oo maxay tahay jannana la kugu bedelaya wax la isisiiyo janna ugu qaalisan adduunyadan waa laga dhimana ama dagaalan ama ha dagaalamin wixii naga horreeyey wixii lale waxba kama jooga annaguna ma joogayna waa u jeednaa laakiin waxaa wanaaga haddii meesha kugu dambaynaysa ay janno tahay waa sii noolaanaysa adoo shahiida haddaad aada dhimatid ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaan lagu sheegin dadka ilaahay dartiis u shahiida u dhintay dad amwaada yaan la dhihin dadka kaleeto waa meydkiisa lama yiraa marka uu dhinto oo naftu ka dhacdaa magacii la bedelaya haba la dhihi maaye meydka saatan hala yeel xagga ha loo yeelo dadka shuhaadada ayaa amwaad in lagu sheegin baa ilaahay uu leeyahay bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun waa dad nool dadkaasi xayaata barsakiya oo ka fiican midda hadda aan joogno ayay ku noolaanayaan war naftii ilaahay na geliyo maanta wax kan wanaagsan nala kugu iibinayo maxaa nala kaga iibsanayo haddii kaleetana aan annagii oo nooloo qaanimin xorana soo qanimaysanay ajarnahaysan aan soo laabanayno maxaa u lex jeclaynayna walaalayaal nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaalkan waa dagaalkii uu nebigu yidhi haddaan joogo sidii reer caad baa nimanka ula dagaalamaya khawaarijta ah waa nebiga sala allahu calayhi wasalama nimanka uu leeyahay khayru qatala taxta dili samaa'i man qataluh qof cirkan hoostiisa lagu dilo waxaa ugu khayr badan khawaarijo qofay disho qof qabiil dilo qof cid kale disho qof siyaasad loo dilo qof iska dhint qof la dilo adduunka waxaa ugu khayr badan khawaarij qofiyo disho haddiiba marka qofka lagu dilo adduunka nin la dilo ugu khayrka badan aad noqonaysid jannana ilaahay uu ku goynayo waa nin nool aad tahay qabrigiisa ku dhex nool waay aad nafta ula jeclaynayna waxaan rabnaa walaalayaalo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad ku jihaadaan oo aan iska dul qaadno cadowgaas ilaahay subxaanahu watacaala waa ogtihin dadka diinna waa u dagaalamaan gobonnimona waa loo dagaalamaa labadiibana meeshaanay ku naga xigaan diinkayaga waa midka laga beenshegayo la bi'inayo oo ilmahayaga la rabo in la habuubi la iska wato la haleeyo gumaysiguna waa midka guryihii naxiga aad ku aragteen oo gabar iyo wiil iyo maal iyo qowl midna waxay xor u yihiin aan la arkin waay marka aan maantay suuragal ay u tahay waxaas gurigeena inaan kusii ay soo galaan hore aan u diidnay inaan ku sugnaa hadda diidanahay waxaan rabnaa dadka walaalaheena ee meesha jooga ee maantay aan saf ku wada jirna waxaa isla qaadan nimankaasi intii aan socon karno soomaaliya inaan socono inaad nala socotaan baan rabnaa dadkii xoolaha looga soo tegay iyo ilaahay baa loo bandhigaya intii naa meesha joogtay inta kaloo dhaqaaqi karana waxaan rabnaa maanta inaanan soo laabna ilaa nimanka aan iska wareejinno haddii ilaah yara intaasaan idinkugu nimid walaalayaalow waa naga dhab idinkana in idinka dhab tahay baan rajaynaynaa waa ogtiinoo ballanka iyo heshiiska markaan soo galnay khawaarijtu waxay isku dayeen si uu heshiiskaas iyo halganku u qayoodo inay khaarijiyaan madaxdii uu ka mid ah madaxweynaha galmudug senatoradii xildhibaanadii wasiiradii dadkii hogaanka ka ahaa hawsha aan wadnay ayay isku dayeen inay khaarijiyaan oo meeshaas baasha uu ku fashalmo ilaahay subxaanahu watacaala kama yeedhin
ويدمين وين شاتك دتكين وحامة يسجارسين ننكو أي صوت رم بنبتي سهراتي كلي هذا أنا قارنا وين الله سبحانه قارك كلاتنا ما المهم جوده هذا إنه إيمان دوانا أنا أنا وحنا جو أنسان أي إن أنا حكن هدي رهي رهذا عرعر ويقول لك استيقاظه هذا ويحيي نرجعونين وين بالله بنت هاي وحنا نكررنا ولا ريالو إن أنا بيحيي لك سو تجي وحبك على ما ينا نجعله من عصن لا أظهر وسعتان هدي رهي رهذا أنا قلنا بعد الله سبحانه إن شاء الله تعالى وقتي أنت سهر بقول إن أنا كسر كوب أنت قبتين وين كريم هذا علينا إن أنت دمنا وحنا ربنا إن شاء الله تعالى لك الأمر قاتو لو هذا سعده